في الصومالية إنو ما أنت قرنك الصومالية كشقة أو ما حد الصومالية كان إنه علنا كهل كان لقيت قال دل قرتي ما أنت أنا جا إنه لا كان مساري أو أنت هسوم مسافة نوجرتو أو أنا جا أنت راس أن ودين أن كنا أقولانه إنه ما وحنا وهاجي دجال هدود عنا وحنا وهلا يا قفك لكن أنا وحن قرصنا هاي إن أي ناس وجرمدين وقت أنا جا أوبهنين أو سومالي أوبهنين هل كنا وقمنا ورك الدعوة ديال وحد كسر وتم ورك قدم بسمال لاني عالم كاقو ضبط أدوار كنا وكدا وندون تانا وحاكم ميدا برلمان كسوماليا oo looga dhawaaqay heshiiska aqoonsiga somalilan xildhibaano taageeray go-aanka itiobiya xasan sheekh maxamuud oo xaaladda kuxuntahay iu wararkii ugu dambeeyey ee dhadhaaqa socda u diyaargarooba daawadayaal

d siyaasiga iyo qorshayaasha qaran ay tahay sida dhabtaa dhinacyadu inay ugu dhawaaqaan dadaaladaas ayaana qeybka ah fursadihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay gaari karaan dadaalo siyaasadeed iyo xal amnia ayaa qorshahaasi ka qeyb qaadan karaan waxaana la gaaray xilligii arrimahaas lagu soo afjari lahaay si dhabaam baarlamaanka ayaa sheegay in etoobiya ay markaasi muhiim u tahay xiriirkeeda islamarkaana ay tahay in la adkeeyo xiriirada siyaasadeed go-aanada waxwadaqabsiga iyo sidaasoo kale dib u heshiisiinta taasoo si weyn u samayn karta hanaankaas inay tahay isbeddel saxa waxayna tahay hanaankan inay qayb ka noqon doonto isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale dhinacyada sii doontaa fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadana waxay sii kartaa go-aandhaba ka qaybqaadashada go-aankan ayaa sidaasoo kale saameyn kara dhinacyadoo dhan waxaana si weyn laysugu raacay in qorshahan ay tahay hannaankan isbeddel siyaasadeed in lagu dhawaaqo gobolkuna uu gaaro tilaab wadajira taasoo sii karta dhinacyada fursad gaara waxaana si weyn laysugu raacay go-aanadan inay dhali doonaan tilaabooyin wadajira iyo xal siyaasadeed in baarlamaankii xasan sheekh maxamuud ay ku dhawaaqaan aqoonsiga somalilan taageeraday u hayaan waxay muujisay halka xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa ay ka joogaan markaasi horumarka sidoo kale waxay bannaanka keentay sida dhinacyau syihiindadaalada laga maarmaanka taas ayaana qaybka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey waxaana ugu dambayntii laysku raacay dadaaladaas inay noqdaan kuwo mira dhala siyaasaduna ay tahay midda keliya ee laga maarmaanka taas ayaana gobolka sii doontaa fursad gaara dhinacyadu ku heshiiyaan qayb ka noqota dadaaladii ugu dambeeyey waxaana aragtidaasi ugu dambayntii ay soo bandhigtay sida qorshahaas umuhiim u yahay dhinacyadun ugu qasban yihiin in aragtidaassi isku mid a looga wada shaqeeyo lala yimaado tallaab isku mid a tan ayaana ka qayb qaadan kartaa siyaasadeed oo muhiima isla markaana gobolka sii doontaa fursad gaara tilaabooyinkaas ayaa qaybka xalalkii ugu dambeeyey dhinacyaduna waxay gaareen dadaal isku mid ah qorshahaas ayaa qaybka xalka ugu dambeeya tillaabooyin wada jira ka qayb qaadashada go'aanka keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan isbedelkaas ayaa sii kara isbeddel saxa fursadduna waxay tahay hannaankani laga wada qayb qaato la muujiyo aragti saxa fursaduhuna waa inay noqdaan kuwa laga maarmaanka iyadoo si weyn ay taasi u tahay natiijada ugu dambaysa si qodobbadaasi loo gaaro si wada jirah dhinacyaduna u fahmaan dadaalada xalka waaro leh muhiimad gaar ah ayay dhinacyadu u wada leedahay waxaana dadaalkani ka qayb qaadan karaa halka somalilan ay muddo kooban rajaynayso inay ku gaarto وحاتاسي اقابك تهي فرصات سياسات او سوين وعاوين كرا لنعيض او دن وحان اسباد الكاسي لنعيض سين كرا هنان ان كاس سيدا سوكلا قيب وين اي اي كاقا دن كرتا وحان سيدا سوكلا اي تهي اسباد, اسباد السياسات وحان او تهي هنان كن ان كان نقاب ادك اي كاقا دتو نتيجة او قدن اي ادليي فرصات غارة وحان سوين بلناكو قصو بحدي قيمة اي لنعيض او لاده اي دادا لكان حالي بانادو حشيغان ان اقونسي قسو مالان او يهي مدواجبة لنعيض y ku kqasban yihiin in go-aankaasi la wada qaato lana muujiyo aragti saxa taas ayaa qaybka isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale qayb ka ahayd waxaana dhinacyadu isku raaceen isbeddel siyaasadeed ay tahay in gobolka loo jihaysto sidaas oo kalena waxay u tahay kan keliya ee ay tahay isbeddelka saxda ee ay tahay dhinacyada inuy ku dhawaaqaan siyaasad qaranna sii karta gobolka waxaana si weyn laysgu raacay dadaalkan inuy tahay midda keliya ee ka mida tallaabooyinkii ugu dambeeyey taas ayaa ka qayb noqon doontaa xalka muhiimka iyadoo dhinacyadu si weyn isugu raaceen go-aan siyaasadeed ay tahay si buuxda in loo gaaro dadaalkaas ayaa qayb ka ahay fursado gaar ah waxaana laysgu raacay tallaabooyinkan inay dhaliyaan xalka ugu dambeeyey ee siyaasiga waxbadaqabsiga siyaasad qaran iyo tillaabooyinwu waxaana siyaasiyiintu gaareen dadaalka keliya ee ay maanta tahay si muuqataa in loo wada qaato waxaana wadamada ay ku qasban yihiin in aragtidaani ay tahay midda keliya ee laga maarmaanka dhinacyada caddayn gaara sii kartaa fursad siyaasadeed ayaa qaybka ah dadaaladana si weyn ayay u xaqiijiyeen halkii hiigsigu yahay muhiimadda ay leedahay iyo hanaankan si muuqataa in looga wada shaqeeyo dadaalkaas ayaa si weyn usoo jiitay dhinacyo badan waxaana aragtidu tahay in muhiimadan lala yimaado wadamada ay hubiyaanaragti

tani qayb weyn ayay ka noqotay go'aanadii ugu dambeeyey waxaana laysku raacay dadaalkan inuu yahay mid ka mida go'aannadii ugu adkaa waxwadaqabsiga iyo siyaasad qaran taas ayaana si weyn u hubisay dadaaladii ugu dambeeyey sidaasoo kale dhinacyadu qayb ayay ka ahayd fursadahan waxaana aragtidaasi laysu raacay inuu dhaliyo mid kama dambaysa iyadoo si weyn isha loogu wada hayo go'aanada la xiriira tallaabooyinkan waxwadaqabsiga iyo siyaasad qaran dhan kale xildhibaanada ka soo jeeda koonfur galbeed ayaashafa دولة الفدرال الكيتوبيا وحين الشاقين اللي جاري حلق جل اللي, اللي هاي وحوض قبس جاس يقتل المامن وضد كل يمسن حرير كل بذا وضن وحين الشاقين نحس الشيخ محمود وكشقي قرشة هالسكوا مركز الدولة ديسكا سيدا سدرت ضيت هاي إن لقف وجاضو تنا يا حس الشيخ محمود وحوكت المامان إن ومركز كيتوبيا على دوين أموجي بلساء ستها ستهاي وحلاق بالكرين سياسة قرن أي سو جيدين وحين الشاقين انتهى waxa ugu dambeeya ee ogo-aanka lagu gaari karo tallaab ay tahay si buuxdaa in loo qaato sidaas oo kalena waxay u tahay hannaankan isbeddel saxa ayay u tahay waxaana qorshahan qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed qorsho qaran tallaabooyin wada jira iyo natiijo wanaagsan oo ka dhalan karta xalka ugu dambeeya ee gobolka siyaasad qaran iyo fursad ay maanta tahay in dhinacyadu si dhabo ay u gaaraan iyadoo tani wakhtigeeda ku taagneed dhinacyaduna isha ku hayeen xalka ugu dambeeya haddana muhiimad gaar ah ayuy ulaheyd gobolka iyo siyaasaddiisa go'aan qaadashada fursadaha muhiimka xallinta tallaabooyinka wada jirka waxaana laysku raacay go'aanadan inay dhaliyaan waddada ugu habboon ee dadaalka istaraatiijiyad qiimo leh iyo in dhinacyadu gaaraan go'aanka ugu dambeeya iyadoo ay tani taagan tahay dad badan ayaa isweydiinaya waxa ka dhalan kara qorshaha ay tahay in la qaato beddeladan ayaa sidaas oo kala dhalin kara go'aanada ugu dambeeya waxaana qorshahaan xasan sheekh maxamuud uu ku abuuray walaacan horey loo arkin tani si weyn ayay u soo jiidatay xaaladda waxaana u muuqataa in tani ay noqon doonto tan ugu dambeyda ee fashili doonta nabadgelyada gobolka waxaana si weyn laysugu raacay dadaalkan inuu noqdo mid ka mida go'aanadii ugu dambeeyey ee go'aan qaadashada xalinta tillaabooyinka wadajirka iyo in la qaato door siyaasadeed oo si weyn u caawin doono guulahan taas ayaana qayb ka ah fursadaha waxkoolka in siyaasad ahaan la qaato dadaaladan ayaa sidaas oo kale dhali karaa fursad laga maarmaana waxaana tani ay qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey waxaana si weyn la-ysugu raacay go-aankan waxayna u muuqataa in tani ay dhali doonto xaalad aan la dhihilsan karin siyaasiyiintuna ay tahay inay si weyn u aqbalaan guushaan waxaana aragtidaasi dhali doontaa go-aanka ugu dambeeya waxaana somalilan ay caddaysay in ay aqoonsan doonto

qodob markaasi muhiimad gaar sii doona dhinacyadoo dhan abuuri doonaa faham markaasi la tahay in la aado waxaana si weyn dhinacyada ugisha ugu hayaan guushan iyadoo taarikh ahaan isha lagu wada hayo guulaha ka dhalan kara xaaladda ay tahay in lagu dhawaaqo isbeddelka siyaasadeed iyo sida qodobadan si weyn loogu xalli karo iyadoo guushu tahay in la abuuro tallaabooyin wada jira taas ayaana xalli doontaa fursadaha ugu dambeeya in kastoo qodobkan uu si weyn u taagnaay waxaa la isku raacay in guul siyaasadeed la dhaliyo taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyaduna waa inay gaaraan go'aanka ugu dambeeya ee sida saxdaa saameyn doona waxaana muuqataa in xiriirka waddamada somalilan iyo sidaasoo kale ethobiya uu kor u kacay sidoo kale xasan sheekh maxamuud uu ku wareersan yahay go-aan qaadashada qaabkuu siyaasadda u dhiglahay siyaasadisuna haatan ay u muuqato mid fashil kusoo dhammaatay taas ayaana caddayn doontaa halkii hiigsigu yahay qorshaha kadhala iyo xalka ugu dambeeya taas ayaana muhiimad gaara sii doonta gobolki iyo siyaasadiisa daafuraanta ka qayb qaadashada waxaana qodobkaasi muhiimad weyn sii doonaa halkii sug yahay dadaalkaas ayaana dhali kara xal kama dambaysa gudahaan daawaday allintaasi waxaa nooga eeg warka qubanaa wararka taniitaa mar kale kulmaynaki teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantiiin daawashadiina saaxiibayaal